وردها مش شقية وحافظتها شقية كم كان ودي شقي ناي حافظتها مو شقية وحيل اللي كنت ناي اللي كل كشقية كشقية من ذي يوم طبقة يا عيسى من ذي يوم بلاها من هذا السنة لا حافظتها مبرع ما راح ديران هو سويجن مريم باني ايجن أبوم باني ايجن رجاني ايجن من دول هاني ايجن قار كم إذا شعب ككل قن حافظ عقيبة مجال ده برع يا عبا شاب اللي عرن كم بوجي مزولين تدولة ده هو سد جمود برع يعني قشين كقاعدين حافظ عقيبة مجال ده برع عين الدولة دوسي دقمة دبرعة كويدة ين ناني كاقادين هبا يراتي قشنك حافد عسي عسي بدل كيدان اي كاقادان عشورتا وعين الباقي لدانا او درين ماير كدولة دوسي دقمة دبرعة عبد الرزاق إبراهيم عبد هيرو واسو شيغين اني لدي بيهين واني حافد عسي هلين دمان باهي اساسيغا هاوين كا يوح قرد كا حافد عقيبة مقالة دبرعة ايا فرري ما او دري مزولين تدولة دوسي دقمة دبرعة وعين يدادين دمان aan lamaha dawladda ay ugu horeeyso dawladda hoose oo ka mas'uul ah degmada aan waxaanu koob baaqayay koobad ugu taaran yahay in xaafadu ay hesho wixii horumarin ay lahayd koob oo ah nadaafada nadaafada min al-yaman hadii nadaafad la heli waayo xanuun baa dhalanaya wax walba dabadu ku haya aan baaq labaad aan halkan ka direyna waxa weeyaan aan u direyna aan ilmo indha deero oo ah ganacsato gobolka Togdheer u dhaatay aan leenahay dul koodan halkan ku yaala oo noqday dul ah meel fasax iyo faahish ay ka socoto laamaha kala duwan ee dawladda ee wakaaladu ka mid tahay ee dawladda hoose ka mid tahay in xaafadan ay hesho wixii ay xaq lahayd maanta xaafada Caqiib waxay ku dhawdahay inay degmo noqoto waxa maanta degmooyinkii yar yaraa ee UBD-yada meelaha dhuuntii ku qaxaan ayaa waxay leeyihiin MCHs waxay leeyihiin agabyada caafimaadka u baahan ayaa xaafada Caqiib oo xaafadaha ballaaran aan maanta ma hayso dhamaan waxa soo dhan ma hayaan cabashada ay bulshadu soo wajahday ay ka soo jawaabaan sida ugu dhaqsaha badan leh saldhigman yihiin oo xanaanan ma lihiin oo goob caafimaad ma lihiin oo sariibad ma lihiin xaafadu waa xaafad aad u ballaaran oo tiradeedu ay xajm badan tahay haddana maxaa dawladdu waa naga gaabisaa anaga taas dawladda waxaanu ka codsanaynaa iyo dawladda hoose inay waxyaabaha naga qabato oo demogaramaysa magaalada xaafada waxa lagu dooday xaafada xaafada bucu kuma taalo kuma tirsana oo ay bucu wax kale way heshay laakiin xaafada cuqubo wuxuu ma heshaba haddana caafimaadkii magaalada ay waayay qashinka caafimaadka ugu wanaagsan marka waxaanu leenahay dawladda hoose in insha Allah ay naga qabato magaalada wixii dawladdu iyo dadka iyo dadka u talisa oo aan gaadhiguna soo gaarin qashinkuna saa noo buuxiyay waxaanu dawladda maayirka ka codsareynaa inuu noo soo diro si degdegan wax noogu qabto noona soo diro wax qashinka naga gura oo naga guba garan waaya qashin baana kala qaybsada hadaanu qaybta sare nahay ee ka sareysa beeyada wax laala wax soo gaara ma jiro beerta ilmaan dhadeeraan nagu xidhan gaadhina nooma soo maro qashinkana halkaasaa naloo dhiga qamrigana habeenka waxaba la mooda magaalo caadi ooba la yidhataaba waayo waxaanay ku ogeynba maxbilay soo jooga iyo goob boolistoona waana ku ogeyn marka habeenka bulo layd baaba noqotaa beertan ilmaan dhadeero marka waxa weeye inuu maayirka inuu hoos noo soo eego goob caafimaad noo sameeyo goob caruurta marka naga xanuunsato ee naga shumanto meel alaala meel dhakhtarkii weynaa oo aan deyntee noo jira ayaanu la baabana la banbanna qofkii raa xanuunsan qashin ayaan haysta fasuq ayaan haysta wadaan laba olota hadana naga xiga labada wadaba baabuurta ka soo gasho khamriga sidaan qaadka sidaan habeen oo dhan khamriga iyo qaadkana lagu aqbi maxay tahay aadan waxa dhalan la soo dhacayo ilaahay baa yabtu keenay maayirku inuu ogaado gobolka saa ka mas'uul ah inuu afarteeda koono ogaado xaq buu leeyahay wixii dhacday inaanu u sheegno xaq buu leeyahay qashinkan maxay tahay hana laga qaado ama goob aanu ku ururino oo aanu ku gubno hana loogu sameeyo ama hana loo keeno maxay haytooyeen qandi aanu ku ridno ama hana loo keeno gaari xaafadaas way dulman tahay magaalada dee waxaan oran karaa way ka gacan taagatay sida uu hadlaysan sayda sheekadu u dhacayso saa weeyaan xaafadu ma burca maan ahayn burca maan ahayn baan oran karaa waxaan ku casaynaa baayirada ee magaalada u shaqeeya in qashinka dee naga hagaajiyo qashinka ee naga hagaajiyo basar laga saama ha maan noo keenaa daama gaadhi qashada noo keenaan in ay suur oo galaan baan ku casaynaa baayirada magaalada aanigu lama soo gaadho oo nooma yimaada anaga oo nama soo aqbaro dawladda hoose oo iyada qudheedu waxa weeyaan qashinka 24 saacadood dimar walba loo baahan yahay inay ka nadaafsa caafimaad ayaa waxa weeyaan saldhigma laha xanaana ma laha dhaqtar ma laha waa meel xirin wey dawladda hoose inay waxa weeyaan qaybteedii qabsato sababtoo ah waxa weeye wardaha ma shaqeeya waa xaafadda shaqeeya imikaan udii sheegaynaay xaafadda ma shaqeeya wixii la iska digmay la iskuul ka shaqeeya ka shaqeeya mid ayaa meelaha meelaysare taa ama waxa weeyaan fasaxade yaa la xiga ducaal bukhari saan tv برو هذا
او هدل او هدل او كو هدل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او درتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيز اما حدق لبا ابر لبا افرقيز استعمال شبكة لوغو بلارن جيجي سومالي لان